رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله درسنا هو سورة الغاشية إلى آخر سورة الفجر. إن شاء الله تعالى درسنا ساعته ونقن سورة الغاشية وسورة سيداتني سيدات ترتيب القرآن الكريم آياتها دونوا الله باتني اللح سورة مكية بلا خلاف. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك مكوي من مركهاشا علماء قاربا قد كلاقوي قد أتاك وحكوي من بس إذن إسقد أتفه استفهام تنتقرير كه. هل أتاك مكوي من دوم كور شيء حديث الغاشية قيامة شيك هذا دي ورك هذه غاشية وحلوق بحي ويدبولي الغش والضوء وجوه وجيال يومئذ مالتها خاشعة ويدليسينه عاملة ويعمل فلان ناصبة ويدالنتها تسلا وحيقل النار النار حامية أو كلل تسقى وحالق ورامن من عين إل أملاد آنية كلل ليس لهم أمسون طعام شاشل أمسون إلا من ضريع كيتك الضريع على يدامه وشبرقه لا يسمن معي لنا ولا يغني كما ندقي من جوع قاتل كما ندقي الله وحول نبي الله محمد غاشية هذا ورك هذا بعض الشيء ويكوت من غاشية وقيامة مقعية هذا كما ندقي ما أنت عددك وصدح والله ما أنت عددك والله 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 قلوا ويدو ليسينه ماشى عاملة هي ناصبة عاملة وعمل فلي آخر يدو تشوكتا يدي عمل فلي وسلسلة دي كيدن يأرد لكن وحال يدي أدونك عمل فلي شرتين وين الدا شيء هذا عمل كودي وتندح السيوي عاملة أدونك تي عمل فسيعي ناصبة أدالا أدونك بركي تشوكتا قلنا وحيد عاملة نار صدح ذي كو عمل فلي وسلسلة دي كيدن يو مربو بس هذا الوقع حيني بلتا دونك أن كدين عاملة تي عمل فسيوي في الدنيا ناصبة أودا شيء هذا نم عمل قولي ما شنوتين نار بيجلي يا كلول وحالك ورابين إل كلول أوديهم بالك ورابين دعام كلام له أن ضريع عاهن ضريع وحاله وجيت قط حاله أقول لك كبح كرو بحنا ساقو بها جيت كاسمر كقيني هاي شبر قبالنا عرب تقول لك هذا كبحه شبر إن جن إنه نجبه حواسه قال شبر قبل إذا مركو قيني هاي مركو قللنا الضريع بالينا جيت كاس جيت كاس وإحنا معيليه قاتنا وحبك ما ترى مركب إيش هذا صاحب الرئيس قفلوا بديار جرو هلا تاك مكوي مد وكوي مدي حديث القاشية تيد دبوليس قيامة ضور كذي مكوي وجوه وجيال يوم إذا مالتها خاشعة تيخش حسن الدلي سوي وجيك أبو حلقة عبير الروح حلفتي سالقة عبير عاملة تنتي عمل فشوي أدونك مركز جوك ناصبة أودا شيء هذا نوحن عمل كذي لحرسي تسلا وحيقل النار النار حامية تنقلل تسقى وحلقة ورامي بيا مركز نغطة من عين إل أم اللاق آنية تنقلل يضوفون بينها وبين حميم آن ليس لهم أمسون طعام وحل عني الراجين إلا من ضريع قيد كالضريع على إلامه وشبر غمركو قيين هاي لا يسمن معي ليه ولا يغني كمان كافيه من جوع وحقاجا كما كافيه وجوه وجيالنا يومئذ مالنتا ناعمة تي برواقي سوي يعطين نعمي سوي وبرواقي سنتاي لسعيها عمل كذا أدونك كوقبتي راضية تنتي راضيك أوي عملك أدونك كوقبتي بعد جنة كيني أدونك عملك كوقبتي عملك هذه أدب خالي وقتها راضية في جنة بكسوين عالية سرريس أو ميل سراء لا تسمع مقلي ميسد فيها جنة دحي لاقية هذا الحن بلا شو قيمة له مقلي ميسد فيها جنة دحي ذوحاء عين إل جارية تساوس عنيس فيها جنة نحن ذوحاء سرور سرير مرفوعة لكوريا لدار يكو أواب كوبب موضوعة هل كان لصورك وديارة مركا دونتا درسا يو نمارقو نمارقو بركمو
masfuufatun oo la safay waa barkimo sidaa loo dhigay guriga dadka lagu marti qaadayo barkimaha waa ka sidaa loo dhigo waa ka soo kale wanamaariqu barkimo masfuufatun la safay iyo wasraabiyu bustayaal mabsuutatun lafaafiyo meel walba la dhigay Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay dadka ehlu jannaha ah ee camalkoodu uu aad u fiican yahay maalinta way barwaaqaysan yihiin camalkii adduunka ku sameeyeen aad bay raalli uga yihiin janna kore baa la geeyay oo heer sare ah jannada laqwa ma leh hadalan macna lahayn ma leh ilba saa u socota jannada dhexdeeda iyo sariiro sareeya iyo koobab hal la soo dhigdhigay meeshii la soo dhigay oo saa looga cabiyo laga darsan iyo barkimooyin iyo bustayaal waxa soo dhambayaa marka ruux la marti qaaday waa gurigi marti qaadka way Allah baa muuminiinta halka ku marti qaaday sariiro iyo bustayaal iyo wixii baa saa u goglana marka ruux waliba meeshiisa uu tagayaa marti qaadka marka yeenan ka qaaday insha Allah Allah wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala wujuhu wajiyal yawma idin malita na'imatun tibar wa qaysan way li sa'yaha amalkeedi ay adduunka ku qabatay raadiyatun tigra lika way fi jannatin jannay ku sugnanayaan aaliyatin saraysa la tasma'u maqli maysi fiha jannada dhaxdeeda laqiyatan hadalan macna lahayn oo bilaash fiha jannada dhaxdeeda waxaa aynu cin jaariyatu soconaysa il soconaysa fiha jannada dhaxdeeda waxaa sururun sariiro marfuucatu la kor yeelay oo sharaxan aad u qurux badan iyo waawaabun koobab mawduucatu la soo dhigay sidaasi laagta qarkeed u wada yaalino waa iska darsan iyo wanamaariqu barkimooyin masfuufatu la safay oo la isag dhigay iyo wasraabiyu bustayaal mabsuusatu la firriye kulli meel walba lagu googlay marka falaayan duruuna miyaani eegayna ilal ibili geela kayfa sida khuliqa Allah abuuray geel xooggiisa iyo rarka uu qaadayo iyo wiil yar oo daciif ah hoggaaminaya weela samay samada miyeen eegayni kayfa sida rufac loo koryeelay oo ardada looga fogaayay weela jibaal buuraha miyeen eegayni kayfa nusibad sida loo taagtaagay weela ardada dhulka miyeen eegayni kayfa saddexad sida loo ballaariyay geela waxaa loo soo qabtay carabta xoolaha geel u badnaa xoolaha carabta haysta ayaa geel u badnaa shir baadihi way waxa la hadayaa ciidka sidoo Alle u fugay geela sidoo loo qabtay geelu abuur cajiib u leeyahay waa wax xoog badan xad weyn baa la saaray oo la socday wiil yar baa ilmo yar oo daciif ah isku gaansan waxa xoogaa leh bil buu qadi haduu doono bil oo biyaha ka qadi oo iska jooga hadda anagu dhul qaali iyo la yiraahdo banaan baa degi jiray bil buu geelu qadi markaas abuulaala laga soo waraabay geelu marka waa sida waa cajiib weeye geelu samadana wakaadi ko wal kor loo qaaday waligaa waa maxay reebmiyo arkaya buuruhuna waa kuwa taagtaagan waynu aragnaa iyada ardaduna way ballaadan tahay way dhamaatay afala yanzuruna miyani eegin ila libili geela kayfa sida khuliqa Allah abuuri xooga uu leeyahay yararka uu qaadi iyo ruux daciif oo isku gaasan wa ila samaa'i samada miyani eegin kayfa sida rufac loo koryeelo dhulka looga fogaayay ويل الجبال بورهم يين ايغن كيف نصيبت سيده لو تاغتاغي ويل الارض دولكم يين ايغن كيف صدخ سيده لو بلاري يعني ولو برارجين ايايو بل اركا ليليه الله قدره دال وي marka nabiy ila muhammad waxa uu fadhkir waani inama anta adigu waxa tahay kaliya mudakirni waxa waaniya la samati alayhim dushada bi musaydin ku amar ku taaglay matiin adukum arkaata in kaldin illa laakin manta wala qofki jeetada وكفر قالوا به فيعذبه الله الله عذاب العذاب عذاب الله اكبر اوين ان الينا حق يغو ايابهم سنقت كودا انغم بينو ايمان ملكا سا سو مرين محكمه دائمان ثم ان علينا دشود وها حسابهم ان علينا دشود وها حسابهم من علينا دشود وها حسابهم با الله سبحانه وتعالى وها وي على الرسول البلاغ انو غارسيو وعلى الله الحساب وعلينا اننا قادنا حقيقه قادنا نبي وخا لو يري ادو واني واني يا تاي لكن كما امر كتاغلي سيده حق كما هيستين الا دوات استن هو مقدر لكن قفتي انت حق كجيتده غالوبا عذاب وين بعذابي او ادق marka الله وخليه انغي نون سوقن دونان
annaga Allah xisaabtami doona yaa leeyahay subhanahu wa ta'ala fadhakir waani inama anta waxa tahay kaliya mudakir waani lasta matid calayhim dushooda bimusaydirin kuku amar ku taaglaynaya matid illa laakin man tawalla anil haqqi qofki ka jeetada wa kafara gaaloba fayu'adhibuhu Allahu alla wa adhabi al'adhabu 'adab al-akbar awayn inna ilayna haqqayaga waxa iyaabum soo noqodkooda meel ka saba soo mareena anu ba iiman thumina alayna dushayada waxa xisaabuhum xisaabtooda suratul fajr wa suradi sidatan iyo sagaalad aayadeheduna waa 30 wa makki suradu makkiyada ka mid tahay bismillaahir rahmaanir rahiim wal fajr wa barigan ku dhaartibu alla yiri iyo walayaalin habeen 10 oo 10 wa 10 ka bisha carafo awalkeeda ah wa shafci tirada siman baan ku dhaartay iyo wal watri tirada is dheer walayl habeen ka ku dhaartay idaaya sir markuu soconayo oo si tagayo u baabaayo hal fi dalika arinta ma ku sugan qasam u dhaar lidi xijin qad dhaar lagu qanci karo soo kuma sugna lidi xijin aqal ku saaxiibo la tubacsan walidi soo bixin way jawaabti saasayn alla fajriga sida khilaafiya badan baa ku jir fajriga la isku ma khilaafsana waa bariga markuu cadaadan ku dhaartay wuxuu intan oo dhan la ugu dhaaranayaa qudradii Allah oo dii socotaa darka mar madaw mar gudud mar cadeen walayalin asrina waxa lagu fasiray 10 ka habeen ee bisha carafay xag hore waa 10 ka xajka loo diyaar garoobay 6 maalmood baa xajku ku dhamaan 6 maalmood iyo xajku ku dhamaan maalinta 8aad bilaaban maalinta 13aad buu dhamaan wa shaf'i wal watri hada la badan oo badan baa jira laakiin waxaan ka soo qaadanayna wa shaf'i tira siman iyo wal watri tira isdheer qolo waxay idheen shaf'igaasi waa 9ka maalinta carafo watriguna maysila istaba markeed weeyeen watrigu waa maalinta 9aad ee carafo 10kuna waa maalinta 10aad wa 10inta 10kii hore habeen weey adu sidaas aan ugu raad marka waa 10 ka habeen uu nabigu yidhi 10 ka amalkooda wax u dhigmaa ma jiro markaas aan nin wuxuu yidhi xataa jihad jihadku uma dhigmi karo ilaa nin intuu baxay naf iyo maalba horeeyo aan waxba soo noqonin mooyaan marka shafcigu waa tirasiman waa 10 ka hore oo laba goor baa lagu dhaaranayaa watriguna waa 9ka bisha carafa 9 weey maalinta carafa weey la taagan yahay carafa la taagan yahay habeenku markuu socdo macnaheedu waxa weeye habeenki baad ku jinka uu sii dhamaanaya marka uu socdo adoo arkuba sii dhamaanaya qudurada Ilaahay baa ka muuqata waxaanu dhig qudurada Ilaahay baa ka muuqata dhaarta iyada ah qofkii aqal leh soo kuma qanci karo waa sidaa wal fajr baan ku dhaartay waa bariga iyo walayaalin 10 oo 10 layaalin habeenno 10 oo 10 wa shaf'i tirada siman baan ku dhaartay oo 10ka habeen ah iyo wal watri tirada isdheer oo 9ka wal layl habeenkan ku dhaartay idaa yasir markuu soconayo hal fi dalika dhaarta ama ku sugan yahay qasam dhaar lidi xijin qof aqal leh soo dhaar lagu qanci kara ma la tubacsan wal in soo bixin alam tara ma ogaatay masa ka wareysay كيف سيد فعال ربك ربك كفلي بعاد شاعت كفلي إرمأها شائرمها ذات العماد حوقة يدارك وصاحبك نمان لا دير بها ينو إلا تصدوات الرلوم بها التي عادك لم يخلق أن لا أبورين مثل أيضوك في البلاد أدونك أن لقو أبورين يو ثمود في ثمود الذين كوي جابوا الدليلية وقري الصغر صلح بالوادي توقي وادي القراءها ay deganaayeen bay qori jireen ila cimrigooda dheer guriyaha wax ka sameysan jireen nin waliba dhagax buu qoran jiray guri ka sameysan jiray iyo fir'auna fir'auna dil awtaadi xoog u saaxiib ah askar fara badan oo dhakawyado kala ah yuu lahaa alladina ku yidqaw ku kibri fil biladi fa aktharu badiyin fiha ardada lahad alf fasad fasad badiyin fasabba wuxuu ku shubay calayhim dushooda rabbuka rabbiga soo dal cadaabi qayb cadaabu ku shubay waxa liina leeyahay qolada warkoodii idin yimid
nabiga lagu leeyahay wixii nabiga loo sheegana inagu inagu socdaa ma ogaatay riicaad wuxuu ku falay oo reer Irma waa Caad bin Iram bin Aws bin Sam bin Nuhway niman waaweyn oo dhaadheer bay ahaayeen daatul cimaad tiirar baad moodi saa u taalay meeshay deganayeen waa xaqaafiyo koonfurta Yemen iyo Cumaan iyo dhulka meeshay deganayeen way waa nimankii aan adduunka iyagoo kalaba lagu abuurin xoogay ka qabaan iyo faraha ka qabaan iyo reer Samud oo jaabu saxra salxi qoray salxi waadigi waadul qura ah joogeen iyo salax guriyo ka sameysteen iyo fircoonkii dii la wataade wataadka laba siyood baa lagu fasiraayo qol waxay leeyahay wataada waxaa looga jeedaa ciidanka faraha badan oo hayso yaa dhaka oo kale dhaku inta meesha la qotimay ruux lagu xiro yuu yahay ama dadka markuu dilayo islaantiisii oo kale yuntu saa u jifiyo meesha laga qotimayo isaa ku dilay labaduba waa suuragal waa kuwii kuwa oo dhani waddanka ku qooqay oo fasaadkii badiyay markaas oo Alla wuxuu ku shubay qayb cadaab ka mid oo Alla ku shubay alam tara ma ogaatay mise ka war heshay kayfa sida facala rabbuka rabbiga uu ku falay bicaadi riicaad irama ahaa waa Caad bin Iram bin Aws bin Sam bin Nuh riicaadkii daatil cimaadi tiirarka waaweyn u saaxiibahay dhaadheeraa alla tii riicaadkii lamu khalqaan laabuurin misluha iyadoo ku fiir bilaadi waddanka xoog iyo dheerdheerar waxay ka qabaan iyo wasamuudda reer Samud alladiina reer Samudkii jaabu saqra salaxa qoray oo duleeliyey oo guri ka dhigtay oo bilwaadi togi waadul qira ah waa toga ugu barwaaqada waadul qira waxaa loogu bixiyey tuuliyow badan buulee waa barwaaqo iyo fircoona fircoonkii dii la wataadi dhakawyaha iyo xoogga uu saaxiibka askarta uu saaxiibka ahaa alladiina kuwii kulligood isku daro daqow kibray fil bilaadi waddanka ku kibray faagsaruu badiyey fiiha ardooda dhexdeeda alf saad badiyey fasabbu ku shubay calayhim dushooda rabbuka rabbiga sawda cadaabin qayb cadaaba ina rabbuka rabbiga labil mirsaadi cimil qalbu ku jira mirsaadka waxaa la yiraa adigoo dad sidaa u fiirsanaya oo camalkay qabtaan doonaya inaad wax ka qabatood ku abaalmariso Allah wuu ina dhowraya markuu ina dhowraya bal waxay dadku sameeyaan qolo walibana waxay keesatay yuu Allah u qabanaya inna rabbaka rabbiga la bil misaadi cimil qalbu ku jira cimil qal cimilka waxaa la yiraa meesha bahalka loo galo marka Allah subhanahu wa ta'ala wuu ku dhowraya wuu ku arkaa misaadka wuu fa amal insaanu dadku ida mabtalaahu markuu Allah imtixaano oo Rabbi imtixaano faagramuhu karaamayo xoolo badan siiyo wanaamahu uu nicmaayo fayaquulu wuxuu dhihi rabbi rabbigay akramani wuu karaamayo yacni sharaf baa leeyahay ilaahay baa karaam xumoodi xoolahani inay qiimo faa'iideynayaan wama idha mabtalaahu markuu Allah ibtileeyo oo faqadara uu ku cidhiidhi calay dushiisa ridqahu fayaquulu wuxuu dhihi rabbi rabbigay ahaanani wuu dilay labada qof qofkii ilaahay xoolo badan siiyo wuxuu moodi inay qiimo leedahay oo dadka uu ka sarreeyo kii xoolaha lagu yareeyeen wuxuu moodi in la yeesayo si xun loo galay Allah subhanahu wa ta'ala qofku jecel yahay qofkuna jecelayn xoolaha uu siiya ku jecel yahay kuna jecelayn labadaba ku cilay xooluhu qiimad ma leh ruuxa waxaa lagu qiimeeyay cibaadadiisa iyo alaabadiisa iyo tawxiidkiisa yaa lagu qiimeeyay ee xoolaha lagu qiimeeyay maayo oo ninkaasi uu qiimo badan yahay dadka uu ka sarreeyo xooluhu leeyahay ma jirto waxaa dadka ka sarreeya ninka masaajidka laaimay quraanka aqriye ee nabiga wadadiisa mara kaasa qiimo la way xooluhu qiimo keen maayo fa amma al-insanu dadka ida mabtalaahu markuu Allah imtixaana rabbuhu ila nicmada ku dheeda imtixaana faakir bal inuu sabro inuu ku shukriyo dhibaatada gaadhay inuu ku sabro wanaacamahu uu nicmeeyo oo xoolo badan siiyo fayaquulu wuxuu dhihi rabbi rabbiga akramani wuu karaamay alla ilaahay in saaranahay wama idha mabtalaahu markuu imtixaano faqadara calay riisqahu riisq cidhiidhigana imtixaana fayaquulu wuxuu dhihi rabbi rabbiga ahaanani wuu yihaanaystay si xun buu igalay kalla war sidaa ma ahee laa tukrimuuna ma karaamaysaan alyatiima agoonta waxba uma tartaan walaa taxaaduuna mana boorsitaan uma tirsirsisinaan calaa dacaamil miskiin miskiinka dacaamkiisa wataakuluuna waad cunaysaan aturaasa dhaxalka oo gabdhaha waxba kama siinaysaan aklad cunid laman oo farbadan oo xoog leh watuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala maalkaad jeceshihiin xubban xubi jamman oo weyn alla subxaana wa tacaala xooluhu qiimad ma leh
yaridoodii iyo badnidooda ruuxa laguma qiimeeyo markii idinku dembigaad leedihiin waxa weeye agoonta waxba uma tartaan dacaamka dadka masaakiintaan warhalla siiyo masaakiinta waxba ma tidhaahdaan dhaxalkiina waa iska cunaysaanoo dhaxalaydaan lahayn oo dhaxalkii agoontu lahayn yaa iska cunaysaan agli xoog badan xoolahana waa jeceshiin oo aad baad u jeceshiin baan dembigu halkaasuu ka imanaya kallaa waxaa xaq ah ballaa tukrimuuna ma karaamaynaysaan alyatiima agoonka hadda waa jinsi agoonta walaa taxaaduuna ma boorisaan ma tirtirsidaan calaa acaami lmiskiini miskiinka quudintiisa wataakuluuna waad cuntaan waa dembigoodii aturaasa dhaxalka agoontu leedahay aklan cunid laman oo xoog badan oo abayeel aan lahayn oo inna aydaan agoonta u turaynin watuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala maalka xuban xubi jamman oo weyn kallaa war sidaa aad moodeen ma ahee idaa dukkati lardu dhulka markii la burburiyo dakkan bacda daki wey dakkan bacda daki la burburiyo wajaa rabbuka rabbigaa uu yimaado iyo walmalaku malaa'igtii safan xaalay saf yihiin wajiia lala yimaado yowmaydin maalintaa bijahannama yowmaydin maalintaasuu yatadakaruun insaanu qofku xusuusan camalkiisii xumaa maalintaasuu xusuusan waannaa lahu siday ugu sugnaata adigraa xusuusa ugu sugnaat muxuu ka xusuusa maxay u tahay maalintaa waqtigii toobakeenka iyo waa la soo dhaafay wey allah subxaanahu watacaala dhulka waa la burburin jaa'a rabbuka qoladan muctaziladii jaa'a rabbuka jaa'a amru rabbika bay dhihin caqligoodii ku fasirayaan nabigu ma dhihin saxaabadu ma dhihin culamada islaamku ma dhihin waxaa jira meel uu malaa'igtii iyo rabbiba way wada yimaadeen meesha qudheed waa sida marka ma waxaa la dhihi alla amarkiisii baa yimid iyo malaa'igtii maxaaba waxaa kugu wata wuu yimidaa ku daa imaatinkiisu siduu dooni ha ahaado qalbiga gelin maysid isagoo kabkablayn oo socduu yimid qalbiga gelin maysid dhinacaasuu ka soo baxay halkaa unbaad ku dayn maxaa adi kugu wata maxaad qur-aan ku fargay sidii nabigu inoo soo gaadhsiiyey saxaabadu inoo soo gaadhsiiyeen sidaa ku daaway tafaasiirtu way fara badan yihiin tafsiir baa jira tafsiiru bilcaqli tafsiiru lishaara oo tafsiirka suufiyada tafsiiru laxkaam taksiiru suufiya way badan yihiin tafaasiirtu marka qolada muctazilada ah yaa sidaa ku fasirta ilaahay wuu yimidaase iyagu fikrad kale ka haystaa innaga maxaa inagu wataa kallaa idaa dukati lardu ardadu markii la burburiyo dakkan burburin bacda burburin dabadeed wajaa'a rabbuka rabbigaa uu yimaado iyo walmalaku malagii waa jinsi malaa'igtii safan xaalay yihiin wajiia lala yimaado yowmaydin maalintaa bijahannama yowmaidin maalintaasuu yatadakaruun insaanu dadku xusuusan camalkoodii markaasuu qoomameen alla tolla'ayay wa annaa lahu dikraa waana maxay u tari annaa sidee bay lahu ugu soo adikraa xusuusin uuma camalkiisi u xusuutay siday wax ugu tari wey yaquulu wuxuu dhihi markuu camalkiisii xusuuto xumaa u qaban jiray yaa laytanii tolla'e qadamtu maan hore marsado camal lixayaati fii xayaati markaan noolaa fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu cadaabi mahaya cadaabahu alla cadaabkiisa axadun axadna walaa yuusiqu ma xidhayo wisaaqahu xidhkiisoo kale axadun axadna maalintaa iyada markuu yidhaahdo gaalku waa camalkiisii xusuus alla tolla'e markaan noola haddaan camal hore marsado hadda waxaasaa inaga dambeya inaga layna sheegi ogow waxaa inaga dambeeya maalin ayna qoomamadu wax taraynin alla tolla'e haddaan wax hore marsan lahaa waa ninku markuu camalkiisii arko meel xun waa camalkiisu dhigay maalintaas siduu alla wax u cadaabo axad u cadaabi karaa ma jiro siduu alla u xidhxidhana axad u xidhi karaa ma jiro maalintaa yaquulu wuxuu dhihi insaankii markuu camalkiisa xun ogaado yaa laytanii tolla'i qadamtu maan hore marsado lixayaatii fii xayaatii noloshaydii maan camal fiican hore marsado fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu alla cadaabkiisa oo kale axadun qofna walaa yuusiqu ma xidho wathaaqahu xidhxidhkiisa oo kale axadun qofna yaa ayatuha nafsu naftii fiicnayday yaa ayatuha nafsu naftii almudmainatu ee xasiloonayde nafta muuminku way xasiloon tahay marka kitaabkiisa midigsa laga siiyo walbahaar ma leh naftii xasiloonayde irjicii u noqo ilaa rabbikii rabbigaa u noqo yacnii meeshuu rabbi kugu talagalo jannadii aweye raadiyatan adoo raalli ah
meeshu alla kugu abaal mariyo adoo raali ka ah mardiyata laga raali yahay oo alla raali ka yahay fadkhuli gal fi ibadi fu jumlati ibadi adoomahiga adoo kamida jannada gal wadkhuli gal jannati jannadeeda galbi allah subhanahu wa ta'ala markuu ninkii amalku xun hore marsaday uu yiri alla tolaay hadaan amal hore marsan lahaa muuminiinta waxaa lagu dhin naftan xasilooni walbahaar ku bahaynine la kitaabkiisa baa midigsa laga siiyo wuxuu ogaaday inuu janno galay xagga alla u kac meeshu kuugu talagalay weey adoo raali ah amalkaagii ka raali ah wuxuu alla kugu abaalmariyayna ka raali ah adigana laga raali yahay alla uu raali ka yahay gal adigoo adoomadeeda ku jira oo adoomadeeda kamid noqo gal jannada yaa ayatuha nafsu nafsi almudmainatu ay xasiloonayday irjicii noqo ilaa rabbika rabbigaa ku noqo raadiyatin adigoo raali ah wuxuu alla kugu abaalmariyo ka raali ah mardiyatan laga raali yahay oo alla uu ka raali yahay fadkhuli gal fi cibaadi adoomahayga galoo kamid noqo wadkhuli gal jannati jannadayda gal ilaah subxaanahu wa ta'ala.